innaga waxayna saaran inaynu xusuusano ogaano ku dabagalno duruufta hooyada miskiinada ee fadhida suuqa hargeysa ee sixirbararka ku kacay ee caanaha iibisa ee toddobada caruurta jaamacadda kaga saarta qaarna iskuullada ugu dhigta maadaama uu halkaa la taagan yahay maanta muddada dhowr 20 ka cishaa waxaanu ballan qaadaynaa in dadkan ugu shaqeyno sidii hore ugu shaqeyn jirnay maxamuud sidaan ragga horeba ugu ballan qaaday waa ku dhisayaa waa kula shaqeynayaa waxaanu ballan qaadaynaa annagu haddaan urur siyaasadeedka ka ahnahay in aanu saxaafadda xurmayno saxaafadda xaq dhowro xisbiyada qaranka iyo ururada qarankuna way noo siman yihiin qofkii ku casuumana ma diidaysid waa inaad halkiisa ugu tagtaa qofkii ku casuuma waa qofku sharfay laakiin waxaanu kula dardaarmaynaa iyo ku wacyigelinaynaa inkastoo ay tahay ambafin iyo waxba ay farin in xaaladda adag ee marxaladda uu qaranku ugu jiro ee doorashooyinkii dalka uga soo foolka leh ay qaybtooda ka qaataan si dhexdhexaadnimo leh oo awalba ay ku shaqayn jireen inaad muxaafid ka taageertaan iyo inaad mucaarad taageertaan midnaydu kumaanaan casuumin laakiin maadaama warbaahintu ay tahay rukni muhiim ah ujeedka ugu weynaanaydu ku yaanna waxa weeyaan in si dalkeennuna waxa weeyaan inoogu badbaado dowladnimadeennuna noqoto mid qurux badan oo waarto sii jirta in mar walba ku shaqaysaan dhexdhexaadnimo waxaad ka mid tihiin biller ka mid a billarada lagu xisaabtamo qaabkan aynu u qaadanay dimuqrasiga biller ka mid a ha isfudaydsanina ayaa ka mid tihiin haddaa istaan wax qalluuciya iyo hadaa wax toosiya labadaba waxaa la yidhahdaa had iyo jeer saxaafaddu waa seef laba af leh laakiin idinku kuma idin sifoobin waxaa u badan tihiin rag wadaniyiina iyo dumar iyo hablo si fiicanna wuxuu soo tabiyaa waanaan idinku bagaadinayaa maxamuud xaashina maaha hadda nin warbaahintu ku cusub tahayo waa nin garanaya warbaahintu waxay guddo iyo waxay gashaba waana ujeeddada keentay in maanta uu yidhaahdo walban miidhyihii iyo warbaahintii oo inta badan badankooda 98 ay saaxiib leeyihiin maanta uu la kulmo uu xaal wareysto isagoon idiga doonayn dee inaynu usadbursiimo maxamuud sidaan ragga horeba ugu ballan qaaday waa ku dhisayaa waa kula shaqaynayaa anugu dhexdhexaad kama ahaado arrimahayga ma yidhahdo suxufi baan dhexdhexaad baan ahay iyo qofkii wax iga iibsanayana wuu iga iibsanaya eesaha wax ka iibsanaya kiyaa wax ka iibsanayna marka dalka iyo dadkuna runtii markaad eegto xaaladoo cakiran siday wax yihiin mulki laa yablaq aan laga dhimanayn ama mulki aan laga dhimanayn nebi suleymaan unbuu ilaahay siiyey wax walbaaba isbeddel bay ku fiican yihiin xaqiiqaduna sidaasay tahay xisbiyada qaranka iyo ururada qarankuna way noo siman yihiin qofkii ku casuumana ma diidaysid waa inaad halkiisa ugu tagtaa qofkii ku casuuma waa qofku sharfay sharafta aad noo haysaan ayaanu annaguna idiin haynaa sharaftaasaan idinkula shaqaynaynaa idiin xaglin mayno laakiin waxaad xaqa u leedihiin warbaahinteeda waad ka arki doontaan somalilandna waxaan rajaynayaa inay u dhacdo doorasho cadaalada oo maaragtay dadka somalilan ay ku wada qancaan annaguna roolkeeda aanu qasab tahay inaanu qaadanno ilaalino dhexdhexaadnimada iyo waxa weeyaan cadaaladda dhinacyada waxa weeyaan doorashooyinka socda sidoo kale waxa weeyaan xasiloonida dalka iyo weliba nabadgelyada dalka iyo weliba wax kasta oo dalka wax yeeli kara maadaama fokusku inagu soo jeedo indhuhu innaga ina eegayaan dabcanna dadka waxa weeyaan sida weyn dadka u gaadhsiinaya wax maadaama halkaa la taagan yahay maanta muddada dhowr 20 ka cishaa waxaanu ballan qaadaynaa in dadkan ugu shaqeyno sidii hore ugu shaqeyn jirnay in ururada iyo asxaabta siyaasadda aanaan midna ku leecin midna aanaan sadbursiimo siine inaan mid kastaaba intii uu leeyahay ummadda u sheegno warbaahinta dhibaato fara badan baa loo geystaa xarig baa loo geystaa aftuu baa loo geystaa mararka qaar bac madaxa loo geliyo waxaan kaa baryaynaa aanay arrintaasi warbaahinta aanad kula kicin oo maad aragtay uu noqdo xukunkaaga iyo xukuumaddaada mid warbaahinta xaq ay leeday siisa innaga waxayna saaran inaynu xusuusanno ogaano ku dabagalno duruufta hooyada miskiinada ee fadhida suuqa hargeysa ee sixirbararka ku kacay ee caanaha iibisa ee toddobada caruurta jaamacadda kaga saarta qaarna iskuullada ugu dhigtaan hargeysa oo qura maaha laakiin tusaalean usoo qaadanaya marka waxaan doonaynaa innagu inaynu hooyadaas iyo siyaasiga kursiga doonaya isgaadhsiino siay danteeda uga aragto go-aanna u gaadho oo ay cidday codka siinayso go-aan uga gaadho iyadoo aan u eegayn inay haybteeda uu yahay waxaan maxamuud ku xasuusanayaa oon garanayaa markaas
نعم دلقات كقف كولية هاي يدق النقيل كي يسوع وزيرة دولة دي مثلية حقي سيئات يا بس السلاط دور رحلينا إنه نقف كيري كوين ده ليه ردي ريبور مي مركز درين كقلت إسنال كانوا كحوس دوناي قاركود أي يسوع هرس تاجين أو وح أو نجين أو هاي إذن كدولة إذن ككنا إلى حيان دلقات كي مالتي وما نركي ما أنتني إنه حس بجان أما أركنا كوضة صحافة سومالان intii aan Soomaaliland doorashada soo qabanaysay looga ma baranin ama looma diwaan gelinin falal lidku ah arimaha doorashooyinka oo intii hay'ad warbaahineed baahisay ama saxfi baahiyay khalkhal ku abuurey natiijada doorashooyinka waxa taas xafiis Soomaali aad buuga maanantahay waxaan rajaynayaa in doorka hore ay ka soo qaatay mid ka sii fiican oo imkan ka qaadan doonto waxaan leeyahay mudane gudoomiye si weyn baan kula shaqeynaynaa dadna telefishka qaranka Soomaaliland waxaad noola mid tahay ururada iyo waliba sidoo kale xisbiyada tartamaya warbaahintu cidii la shaqeysana way u shaqeysaa cidii ka jeesatana way ka shaqeysaa marka anagu diyaar waxaan u nahay inaan la shaqeyno cid kasto warbaahinta la shaqeysa farxad baan u tahay in kulankan aan maanta kala qayb galno ururka ka ururkaana uu noqday urur kaliya tii ururadii tartamay warbaahinta casuuma waxaan u ballan qaadaynaa anagu hadaan urur siyaasadeed ka kaahnahay in aanu صحافه حرمينو صحافه حق دورو وحنا بلان قادين انو دفاعنا مدح بنانيده صحافه هدانو حزب نقونو وحنا بلان قادين انو الىالينو حقوقنا صحفيينتا انو الىالينا بانو بلان قادين هدانو حزب نقونو اسبربر تاغنو وحي وناكسن وحي تبان انو كارغنا انو لا تارينو وحي تبان انو كارغنا انو لا تارينو أبيات بدون ما سنتين.